gabadhani waxay ka sheekeynaysaa qisada dhex martay iyada ninkeeda. Waxay tiri, gurigoo keliya hawshu umaan guyn, oo ninkeyga markii aan isguursanay gurigoo keliya ma fadhiisto oo kama shaqeeyo. Waxay tiri, anigoo haya hawshii guriga oo gurigii ka shaqeynaya, ayaan haddana waxaan tagaa goobaha uu ninkani leeyahay oo ah makaanigga gawaarida lagu hagaajiyo ama geerashyada. Waxay tiri, aniga ayaa geerashka gawaarida ka hagaajiya, aniga ayaa bartay qaabka gawaarida loo hagaajiyo oo isaga ayaa baray. Waxay noqotay inaan caawiyo mar walba, waayo markaanu caruurtayada ka nimaadno halkan ayaanu nimaadnaa. Waxaan aqaanaa, bay tiri, gaadhi walba sida loo hagaajiyo, birta loogu xidho, loona dhammaystiro. Waxay tiri, waxaan aqaanaa sida gawaarida loo miisaamo, loona ogaado gaadhi walba halka xun iyo halka hagaagsan. Ninkan oo makaanig ah ayaan la shaqeeyaa, anigoo xijaaban oo islaama oo aanan waxba iga maqnayn. Waxay tiri, ninkaygu wuxuu igu faraxsan yahay qaabkaan ahay sidaan hawsheeda u wato. Keliya, bay tiri, hawl keliya ma wado. Dhinacaan kalena waxay iga sugayay gurigii iyo caruurtii, intaba waan tagaa oo waan la soo shaqeeyaa iyagana, halkanna odagayga ayaan la shaqeeyaa. Waxay tiri, jacaylka aan isku qabno ayaa waxa uu noo saamaxay inaan is aamino labadayadu, oo aan wada qaadno jacayl ah inaan makaanigna noqdo, isagana la shaqaysto wax walbana aan dhammeeyo, dhinacaan kalena aan gurigii ka shaqeeyo oo aan hawsha gurigan aan hayo. Waxay tiri, isaguna halkan ayuu hawsha ka wadaa oo geerashka weyn ayuu ka shaqeeyaa, isaga ayaa iskale, dhammaantayana waan wada nimaadnaa labadayadoo isku duuban dhinac walbuna.